قدية كلمة تلي يحس بيدا كل مية يوعد يوحى إشيغين إني قبنا إيان دبا ياقادة سنة كان لبدا كون سقالي يتوبان كا دورشو سيدو كان نوحى إشيغين إن حزبي قودان يوصن ديار وهاين إنو كقيب غلا دورشا داسي ففاين أرين تاسكو سابسان وحى مقالد هرقيسة كسو ديري وريها يغا خالي فانتاستيك مدوين كيو قدن بيا سحابة السياسة دي صدح دا حزبي قرن اعيد كل مية إيا وداني وكل ما قارقار وكلها مقالد هرقيسة أيان نقون مدمرة دالا Islam markaasina ay ka soo saaraan xal waara oo lagu qabanayo doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka Soomaaliland. Islam markaasina ay kulamadaasi ay ku soo dhamaadeen is afgarwaa saddexda xisbiya. Waa kulan ay ku yeesheen hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka oo ciidiyo sidoo kale xisbiga muxaafadka kulmiye. Waxay safgaradka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana hoosta ka xariiqeen in xilligii loogu talagalay ay ku dhici doonto. doorashadaasi waxaana halkaasi labada xisbi ay ku kala seexdeen heshiisyo kooban ilaa lix qodob oo ay ka mid yihiin in labada xisbi waa ucid iyo kulmiye ay isku afkarteen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan 13 Diisembar 2019 sidoo kalena qodobada ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in xisbiyada kulmiye iyo ucid ay isla qaateen in kowda August 2019 la soo xulo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub komishankaasi oo tiradoodu noqon doonto 7 xubnood halka komishanka doorashooyinka ee hadda jooga ay iyagu imay yihiin sii wadida howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddo-xileedkooda qodobadaasi oo dhammaystiran waxaa halkaasi ka akhriyay musharrixii madaxweyne ku xigeen ee xisbiga u ciid Professor Ahmed Cabdi Muuse Abyan waxaanu yidhi heshiiska xisbiyada u ciidiya kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada xisbiyada u ciidiya kulmiye iyaga oo tixraacaya go'aankii golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysnaa 22 January 2019 isla markaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u ciid iyo kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. Kow, labada xisbi qaran ee u ciid iyo kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13 Diisembar 2019 ay ku qabsoonto waqtigii ama waqtigan loogu talagalay. Labo, in komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee kulmiye iyo wacid isla qaateen in kowda August 2019 la soo xulo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqeynayaana ayaa u igman sii wadida howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddo-xileedkooda sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001 qodobkii 19aad faraqiisa koowaad xarafka A iyadoo komishinka cusubina ula shaqeyn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegida xilka iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro 2 xubnood lagana dhigo 9 xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee wacid iyo kulmiye waxay isla qaateen in meel lagu soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan ilaahde komishinka doorashooyinka qaranka lix sidoo kale xisbiyada u cidiya kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geeddi-socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matalaya wadamada qaran bixiyayaasha iyo xisaabta qaranka monitoring task force ugu dambeyn xisbiyada kulmiye iyo ucid waxay u soo jeedinayaan wadamada qaran bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland inay soo bixiyaan qaranka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada sidoo kale xisbiyada ucid iyo kulmiye waxay komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si degdeg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada kulmiye iyo ucid waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan.
sidoo kale dhankoodayna waxa halkaasii hadal ka jeediyo ku saabsan heshiiska ay halkan ku gaareen labada xisbi iyo sidoo kale wada hadaladii soo dhaxmaray saddexda xisbi qaran doomjiga kuxigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee xisbiga u ciida Professor Qasim Sheikh Ibrahim Tubeec waxaan idhaahdeen doorashadii ugu horeysay ee 2022 laga soo bilaabo labada xisbi doorashooyinkaas oo dhanba ku jiray wadanina ku dhanba ku jiray annagu xisbiyadu hanti kala ma leh ilmo kale ku tabcaan ma leh xisbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u sameysteen waa doorashooyinka ay tartanka ku kala helayaan annagu waxaan ka doorbay dadweynay in annagu arrinka doorashada labada xisbi gacmahooda aan waxba laga saarin inaannu ku burburin baynu ka hadlayna xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uu raaco oo yiraahdo anigu waxaan aydana marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumisa loomana baahna waxaan u soo jeedinaynaa wadani mar iyo labi iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashada Khalid Fantastic Somali Cable TV Hargeysa.